إنا لله وإنا إليه راجعون وحمقالدة جيكتيكا دالكا سيطو بياكو قريو دا الله ونحرشته مرحون أحمد حسن عوكي وها وريرو عدايا سامركا سنا فرتكي سنة قدن بيسي سيادة لغا يقان نيدو كالغاقا هدلو أفكا الصماليقا قار كامي داور باهين تكاول قشان مقالدة بوري ميحرون تا قبل كاودر يقدو ميحس بيقو معاردك وداني قبل كاودر عبد الكريم موسى مال أيا وحي تعسي تيرايا له ودران إهلي دي قرابدي يدامان بابادي وربهين تاوكا baxay marxuumkaasi Axmed Xasan Awke iyo markaasina Ilaahay marxuumka uga bariyay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo waxaan halkan taasi tiiraanyeel uga diraya Axmed Xasan Awke Allahu naxariiste oo ahaa suxufi aad iyo aad u weyn suxufi rugcadaaya oo muddo fara badan soo mataqaana ku soo dhex jiray dhagaha iyo indhaha bulshada Soomaalida waxa isleeyahay wuxuu baa ahaa suxufiga ugu magac dheer انت الصومالي ووري الله يقانا إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت نفس دوار دمنا يساعد ما شدا وحان مالها كان تعسي تيرايا لو قدريا أحمد حسن عوكو وكو قيريو دي جيكتشيغا وحان لها هاي سمريا إما إلهي كسيو إهل كيسيا قرابة دي لما بعض صحافة وحان لها إلهي سمريا إما هاي نغسيو إنا لله وإنا إليه راجعون راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون waxaan halkan tacsi tiiraanyo la uga direynaa wariyaha weynaa ee caanka ahaa Axmed Xasan Awke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo qaraabadii asxaabtii iyo dhammaan baahda saxaafada ee afka Soomaaliga ku hadasha ila ugu diraya Ilaahay uu naxariisto ugu cadaagii saxaafada Soomaaliyeed ee wariyaha Axmed Xasan Awke ee halka waxa ka tacsiideenaya eheladiisi qaraabadiisi iyo waliba bulshada Soomaaliyeed meel kasoo dunida ka joogan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un guud ahaan baa umada ku abtirsata geyga afka Soomaaliga laga hadlo waxaan ka tacsiideenaya gaar ahaan bahda warbaahinta meel kasto ay joogto geerida naxdinta la ee ku timiday wariyaha rugcadaagi Axmed Xasan Awke waxaan guud ahaan booga baraynaa ehelkii qaraabadii uu ka tagay inuu samriyay baan ka siiyo waxaan maanta halkan taasi tiiraayeen leh uga diraynaa dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliland iyo guud ahaan bahda Soomaaliya maadaama uu ka baxay Allah uu naxariistay aabihii saxaafadda Soomaaliyeed waxaan halkan taasi tiiraayeen leh uga diraynaa anigu waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shidire wakiilka telefishanka Star ee gobolka Awdal wariyihii weynaa Allah uu naxariistay wariyaha Axmed Xasan Awke oo geeridiisii aan misaakan maqalay Ilaahay uu naxariisto eheladii qaraabadii iyo dhammaan buu wadaahintii Soomaaliyeed ee adduunka kala jeedo ka tacsiyeenayna waxaan halkan tacsi tiiraaya leh aan uga diraynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Soomaaliland geerida naxdinta murugada iyo xanuunka mudan ee ku timid shacabka reer Soomaaliland waxaan si kala yaabo u tacsiyeenaynaa geerida wariye Axmed Xasan Awke oo ka mid ahaa tiirkii ugu waaweynaa saxaafadda geyga Soomaaliyeed ee shacabka reer Soomaaliland oo 40 sanadood ee u dambeeyeyba ee ku soo shaqeynayay mihnada saxaafadda geerida naxdinta leh ee la filayay ku timiday waan la ogaanaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda reer Soomaaliland halkan taxi tiraya loogu dirayaa Axmed Xasan Awke dhammaan qoyskiisa qaraabada ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliland iyo ummadda mushrika Soomaalida meel kastoo ay joogaan waxaa leeyahay inaa ilaah wa inaa ilaahi raajicuun ilaahay uu naxariisto waa xaq ina wada sugee dhammaantiin inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun wa maxamed xasan ismaaciil shidbire telefishanka caalamiga star migaalada buurma